شركة قلها وزيرة حكومة الصومالية ومانتا كاقب صومية حفيز كالوزارة وواحد شركة دومينية الوزارة دولة فضرال كالصومالية مدنة حسن علي خيري يضو مانتا لغصو هذا القاضي أجنديال بضان وقهرين وزيركا أمنية حكومة الصومالية أيا واربحين لغد يستي أمنية ودلكو حاتن كسو بيها هاي isagoo sheegay in dhalinyaro 30 gaareysa oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin al shabaab lagu soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose taasoo inta hawlgalkaasi ay lagu guda jiray oo mid ka mid ah hawlgalkaasi ku dhintay gabagabadii shirka golaha wasiirada war saxaafadda ka soo baxay waxa saxaafadda uu akhriyay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Idaayoonis marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyay in maaragtay dhawaan 73 caruur ah oo ay shabaab qaateen oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorsheysan oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee wiilasha yar yar ay doonayaan maskaxda ka xadeen ayaa waxa laga soo waxa la soo qabtay 73 mid wuxuu ku dhintay operationkii intii kalena waa la hayaa oo hay'adaha amniga ay ku jiraan gacantooda sida la wada socono way ilaahay mahadii buu yiri wasiirka amnigu mar hadii maaragtay 3 bilood iyo xoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaato aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhamaan gobolada oo dhan wasiirka gaashaandhiga isagana waxa uu ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya taas oo maaragtay ee lagu guuleystay in la isku dhafo ciidamadii haddana loo wado ama loo sameeyo ama loo qorsheynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee lagayn lahaa ee deganaan lahaayeen soo kale waxa warbixin looga dhageystay shirka golaha wasiirada maanta wasiirka arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna warbixin dheer laga dhageystay warbixintaas oo dhinacyo badan taabanaysay warbixintaas oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda mudane Danjire Axmed Ciise Cawad uu warbixin dheer ka jeediyay iyo safaradiisii uu maray sida Kenya, Saudi Arabia iyo Ethiopia taas oo maaragtay uu warbixintaasi oo aad iyo aad u dheerayd oo dhinacyo badan taabanaysay haday safaaradan noqoto haday noqoto xafiisyo la furayo haday noqoto maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dariska aynu nahay sidii maaragtay xafiis loogu furi lahaa maaragtay xafiis ama loogu furi lahaa ay ka shaqeeyaan ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in shirkaasi ay soo galeen ay soo galeen waxa uu ahaa dhammaantood mid lagu guuleystay waha Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV harunta madaxtooyada.